dib u dhacyo kala duwan oo hore u wajahay kadib shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maanta ka furmay magaalada muqdisho waxaana shirkan si wada jira goobjoog uga ah dhammaan madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed iyo sidoo kale maamulka gobolka banaadir inta uu soconayo shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo dardargelinta doorashooyinka daahfurnaanta iyo jaangooynta xilliga lasoo gabagabaynayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya iyadoona xubnaha golaha wadatashiga qaran ay doodada ka yeelan doonaan caqabadaha haysta doorashooyinka sidoo kalena waxa ay si adag uga wada hadli doonaan marxaladaha xilligan dalku uu marayo intaasi kadib afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim mucallimu oo ka soo hormuuqday warbaahinta ayaa ka warbixiyey qaabka uu shirkani u furmay waxyaabaha uu ku soo aaday iyo sidoo kale waxyaabaha sida adag looga wada hadli doono ayaa waxa uu ahaa shirkii u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwaleyn lahaa isla markaana maaragtay loo qaban lahaa doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladan waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan golaha wadatashiga qaran dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka waxay sidoo kale la kulmi doonaan midooda musharaxiinta maaragtay xubno matalaya waxay sidoo kale la kulmi doonaan qaybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhagaystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka marka shirkan runtii waa shir aada u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan sixitaanka doorashada ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan golaha wadatashiga qarankan waxaa ka go-anay inay shilkan ka gulgaaraan sidoo kalena lagu xalliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala arag duwan yahay marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto shirka uu furmay golaha wadatashiga qaran ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan lasoo gabagabeeyey doorashada 40 xubnood ee aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya sidoo kalena la doortay in ku dhow 50 mudano oo ka tirsan golaha shacabka walow ay jireen qaar ka mid a kuraasta doorashadoodu dhacday oo laga keenay cabasho badan idaar osmaagane wararka laantaafka soomaaliga ah ee c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga soomaalila